dhadeen muuse aragnay qof kalaas ka dhiibna baasha waxay ahayd talo odaynimo oo la gaaday markaa taasi way keentay cabsi baa keentay in la doorto ero arrinta labaad ee anu markaan fiiriyey fiiriyey aan u arkay waxa weyaan muuse biixi khalado ilaa saddexa oo aan oran karo khalado waa weyn bay ahaayeen ayuu ku dhacay toddobadii sanno ee uu soo waday dowladda khaladka ugu weyn wuxuu ahaa dagaalkii oo in la galo uu ahaa khalad aadaaa in la gala ma ahan waaa lasamayn kar wa kale oo aan file insamayndoono dulamarka dagaalkii waa la galay dagalkii maaa ka dhashay waxaa ka dhashay in gobolkii uu la dagaalamay ay guuleystaan waxaa ka dhashay in ciidan saddex boqola laga qafaashay waxaa ka dashay janankii ciidanka in la hayo waxaa ka dhashay ina dad farabadan ay ku dhinteen labada dhambaba waaa ka dhashay dhaqaalihii dalka oo hoos u dhadhacay oda mi areoo ma ormaeare markataas waa eamiaaami khaladka labad muuse biixi galay oo isaguna weynaa wuuu ahaa markuu kororsaday amuddada uuna ku kororsaday dagaal iyo o iyo xoog oo markay banaanbaxa ay sameeyeen uu lahaa ciro laabtiina udhiga rasaasta isaguna uu lahaa hanakasbina inaa inaan ilayno marka macnaha dad le waar ka dhaadhac intaas biriskaas iyo kusiidhagaa iyo waxay keentay iyadaona arintaa bay keentay talabaad baha arrinta saddexaad eekeensatay waxay ila tahay aniga in muuse bixi khaladada uu galay waxaa ka mid aha muuse isaga iyo dowladnimadiibaa isku milantay si ka duwan sidii siilanyo o kale iyo sidii daahir iyo sidii odayaashai ka horreeyey oo dhan si ka duwan dadkaasi waxay ahaayeen dad dowladda aan wada qaadin dowladda wax iska reebay

njaizada ninkaa loo doono oo ninkaa sudaniga waa dhor milyune madaxweyne musabix uu soo siiyo maxaa yeelay u u dhiibayaa sidaa sidaa saxdaa weli dee marta madaxwyne wali yahay madaxweyne magacaaban bu kana yahay kana wuxuu yahy mdaxweynhii dastuurigi ilaa dhaartu ay dhacayso weli dhaartu baa udhiban marka madaxweyne weli uu yahay musbix

sadex arimood ba keen lbr waxaa keenay shacbigu ma yeelayaan inuu iaahdo muasasaadka yar ee jirana ma yeelayaan baarlamankuna yeeli mayo maxkamada sarena yeelimayso ciidankuna yeelimayaan marka inu isawiyo a awoo taas waa miamida labaad meshu waa reero isla degan oo isogolaaday marka reero reerkama adko reer reerkama badno

hwl badan oo laga sugayo oo laga ilanayo dadk usoo baxay doota himlooyin bay leihi in wadanka ka bto r hor aa oo la doona in k bt iro iyo ibigiis waxay maanta kusoo baحeen wax aana wali arg oo dorashooyinka ku ya da waawaa isag kusoo baxay aar b

amaama atariikh amaama alumma amaama kulu insaan oo meesha aada maamulkaagu gaadhayo ku nool oo gaajoonaya gaajadu caawa la seexanaya adaa ka mas-uul haraadka caawa qabta adaaka mas-uula biyola'aantiisa adaaka mas-uul waa inaa fahno wayaan waa kalafaad maha sharaf saaka waxaan arkay dumar qaaqaawan oo waxba haysan oo miiga jooga oo farxaya

waxaa sugaya icaadaة siqa bayn shacab dadkan uu maamulo inuu usoo cesho kalsoonidii luntay oo gaadhay ilaa darajad dadku aay ka shakiyaan somalilan darnimadooda dadka qaarkood ay ka shakiyaan marka taas siduu usoo celin lahaa ay utaallaa aawaa dad bnsomalieshacbiga somalila inuu soo cesho arinta labaad oo sugaysa waxweyaan oo gudaha ka sugaysa waxweyaan dadka somalilandarkii waxa ay dareemi doonaan i laba bilood gudahooga inay khaziinada dowladdu faaruq tahay wax badankuma jiraan intuu siilaya kaga tago muuse u dhiibay amba intuu daahir kaga tagay uu u dhiibay siilayo

ee shaqo la-aanta ah dalinyarta aad ka u fara badan ee shaqo la'aanta ah uu rajha u wada abuuray ilaa boqol iyo toban kun oo shaqaa abuuri doona bur w loga fadha m mara taasn wmu muse bii balanqaadada ku yaraa markuu ku jiray maxaan kudada dadamee w nimss m blaaqlilaa

sha wen sugaarinta hanaad ee sugas rm gudaha wa ku jirnaa waa xiwaar inuu xiwaar weyn baa sugaya oo ah gobolka cci khatimo amba maaratay m so an m shacbigu oo waliba dadka reerihiisa halkaas u badan y

inuu laba uqaybimida koobaad wawe inuu bilaabo sheekata midia o ah in la heshiiyo o lagu hesi soo noe lagu hesiiy nabad maay nabad ontaa in l martdhaaalihii baaburadii sookii hahot siya lagalo waiwidad fara badan reer khatim agjoga hees mari o aqooyahana arintaway so dhowen

wa muhim weyaan arinta bado waa arin siyaadiya wa arin maamulka dusha imanaya waa arin ay faraha iskula jiraan dowlado farabadan oo u baahan xikmad ma aha caatifo iyo xamaasad iyo kayliya maaha soomaaliya hakan joogtaa tadakhul bay kuleedahay waana qasam turki baa jooga mara etoobiaa joogta masar baa joogta maraycana jooga midowa reer eurobbaa jooga doladasdnfiga joogta imaaraadbaa jooga sacuudiga iyo qadara jooga waxaa kusuga wadia maha markaa waa odaxyo uda mwa ubahant ia arintaasi si cilmia oo danta ay ku jirta dadku iyo dhulka iyo lahaanshaha ay ku jirto islamarkaasina dantaada aad ilaasanaysi aimarka lixdaa arimoodi waxaa isleeha waa li arimood oo malafaadka waaweyndoseyaa

horta cabdiraxmaan wuxuu leeyahay markaa meel dheer aan ka fiiriyey saddex tilmaamoodoo yaablul bdiraman kuma ammaanay laakin uu leeyahay arinta koowaad ee uu leeyahay waxaa weeye waa nin degan deganaashuhu maanta siyaasadda waa keyr caadi kissinger markii uu waaninaya madaxweyneyaasha maraykanka ka idahdaa saddex shee ka dhowr sanaada deg deg ifo iyo aro markaad araar aadi i waa mod in s ni en oo oday ah ym arinta labaadoo markaa sheeada ka egay uleeyahay waawa waxaad moodaa inuu yahay qof naxariis ay ku jirto dadka raxmad u qabo biniaadannimole

laba waxaa kula talin lahaa inuu furo xiwaarka soomalia iyo somalilan muhiim weyaan aan wada hadalo waa muhiim aniga mida aan islehay waxa weyaan waa la boodaa marka lowada hadlayo waxaana loo wada hadlaa sidii vietnam iyo maraykank ama waxaa loo wada hadlaa sida falastin iyo israel arintu saas maha labadani waa walaal weyaan حتى هدي اسكو خلدمان حتى هدي واحد اللي جدلي حتى هدي اي مارتي رئيس سومالي لدوله دي محمد سابر وحكا شيخ غنيان وحاس اور نو جراي دتك الصومالي دو دتك مايا لا ما هاي كان حي اوبا هانتا هاي حي اوبا هانتا هاي الحوار بين الاشقاء وحرام ولا لا شاكي سري والا شاكي سري حقيقة لا يستفسيو روتا لا يستفسيو مركا فتح الحوار ومهم من الله فرو sidu ula furaya markaa su-aasha waa taas weaan inuu boodi mi muqdisho inuu ku boodi puntinada la furo saciddaney iyo dowladdiisa iyo somaliland oo ah dowladda maaragtay iminka madaxa ka noqonayo cabdiraحmaan waa inay dhameeyaan xasaasiyaadka dhexdooda yaala waana waxyaalada istratijiga laga booda wayaan

maaratay punland waxay naga xigtaa jibuuti waaasa kama jira ethobia waa run soomaali ba ku nool laakiin soomaalidaasi maaha dad soomaaliya oo le awood waa dad soomaalia oo awooddoodu ay tahay awood raac etbia disa laga mbl waa dad aan u baahannahay oo badeena ubaahan yihin anaguna wan ubaahannahay oo waxaan ubaahannahay

oo jaiirada d geeska africa kutaalla oo aanugnahay inay mudd holceysay dagaalo badanna soo maray soomaalidiina weli ay isjijiidanayaan marka soomaalida kale sid dowla degaanka iyo maamul goboleedyada soomaalida iyo dowladda federaala maxaa ay ka baran karaan kana faaidi karaan wiii ka dhacay somaliladade riegaomalidk omalid waaabeadmaaao

os waa qlaas qolo labaadi waxa weeyaan waa dawlado sida jabuuti o kale oo dawladniho ka burburin dadkuna ay codeeyaan lakin si kaduwan sia soomalia log odeey log codeeyo mida saddexaadna waa etobia maxaa markaa ku kala duwan yihiin meelahaasi anigu waxaan odran lahaa soomaalia mala jumhuuriyadda soomaalia federaalku maxay drus kala soo baxaysaa

jbtijabti mn dasawiiaudiray madaxweynihii ugu horeeyey maarata cigaal ilaa iyo madaxweynaha imika guusha ay gaaday waa li waa madaxweynhi lanliaa madaweynba madaweynaaya ma mar ge lai yaajooga s saaaan lasoosa joog imikana lix io labaatanka inu ssa sifadiyo marka isagaa waaa kula tarin lahaa talada uu qaatay musabixi inuu qaato saddex arrimood daraaddeed horta horta waa nin walaalkayoo muslima oo reer jibuutiya oo aan qaraabo weyn oo haggaa wadaniga naga dhaxayso waa midda labaad waa nin aan de qaraaba naho habr wadaag baan nahay waxaan kula telin lahaa waad weynaatay waad daashay waad soo xakuntay dhadhanka uuleeyahay uk waa soo aragtay in lagu wareerini sidii aad u wareejin lahayd oo weliba aad u samayn lahayd guddi dhandhaxaada od u samayn lahayd dowladnimo dhadhaxaada ood wadankan taariikhdiisa aadu geli lahayd adoo si <simit> nabada <simit> dalkaa kunool madaxweyne hore adigoo a guriga kasoo kaas ba arintaas ka baro musb maaha riaba mucaaradka reer jibuutina waxaa kula talin lahaa warsada ay mucaaradku yelaan yeela oo ah in dadkiina aad kicisaan waxbartaan la noolaataan

nin he maskax le oo caqli leh oo danta ka shaqaynaya kuwaasaa loo bahanya lakin anaa maanta waxana haystaa tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yusliuun sagaal oday artninkii u badiy abuma odaynimadu waxa weyaan lacag ma rabo waxaan rabaa ilmahaygu meeshu ku nolanayo geedkeygan maxaa loo gooyey oo dhuxo looga dhigay gaaska iman doona

maxaad jeclaan lahayd marka inaad ummadda soomaaliyeed iyo reer somalilanba gaar ahaan inaad akhirka u dardaaranto aadna oga tagto horta mar koowaad shacbiga somaliland otahniyadeynena co waana tacsiyadayna oo madaxweynaha ka dhintay iyo ninkaas ay doorteen labo waxaanaan ugu yeerayna inay tajribadan ay ammaaneen dowladihii scandinavia eurub oo dhan mareykankuna shalay ug diray isaguna maarata tahniadiiii

Goodbye.